ahayn inagoo badbaadinayna deegaankeena. Anigu taytallada la wada haysta maanta waa taytallo wada xukuumadda ah, 90% waa taytalladii xukuumadda. Qof walba halkan waxaan ku salaamayaa taytalladiinaasi aa ku wada fadhidaan ee qaranka ugu wada adeegaysaan ayaan runtiidi ku wada salaamayaa. Marti sharafta kalena waan salaamayaa iyo bahda miidiyadaba. Halkaa horta haddii aan ka gudbo, waxaan doonayaa inaynu u ducayno barasaabkii gobolka Togdheer oo maanta inaga xanuunsaday. Ilaahayna waxaynu uga rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo oo sida ugu dhaqsaha badan leh uu caafimaad u siiyo, inuu ugu ducaynaynaa dhammaanteen. Halkaa waxaynala joogaa hay-ada iyaguna international oo iyo lokala oo iyaguna naga caawiya ama inagala shaqeeya shaqooyin fara badan oo runtii muddooyinkii u dambeeyeyba wasaaradda runtii si weyn ula shaqeynayay oo ay ka mid tahay oo kow ay ka tahay hay-adda CCF. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa ayaa kale hay-adaha naga caawiyey runtii inuu shirkani uu inoo qabsoomo ayaan iyagana u mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda iyaduna maaliyadda ee Soomaaliland ee noo hirgelisay inuu shirkani inoo qabsoomo. Wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii isku taxallujisay inay isugu wada yeedho in allaaliyintii hoos imanaysay ee maanta la shaqaynaysay inay halkaa noogu wada keenaan oo runtii si wanaagsan u soo dadaalayna waan u mahadcelinaya. Haddaba haddaan dulucda usoo noqdo khudbadaydan, marka ugu horeysa horta waxaan leeyahay deegaanka yaale. Su-aasha haddaynu isweydiino deegaanka yaale, deegaanku se muxuu yahay? Yaale horta deegaankan aynu ka hadlayno. Wasaaradda deegaanku waxay qaranka mas-uul uga tahay ilaalinta iyo daryeelka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga si loo cidhib tiro saboolnimada, iyadoo kor loo qaadayo heerka nololeed ee bulshada Soomaaliland sida uu dhigaayo maaragtay constitution-keenu qodobka 18-aad si weyn buu u qeexay sida aynu deegaanka u ilaashanayno. Dowladdu waxay mudnaan gaar ah siinaysaa ilaalinta iyo fayaqabka deegaanka oo aasaas u ah caafimaadka bulshada iyo dhowrista khayraadka dalka. Sidaa daraaddeed, habdhaqanka iyo waxyeelada loo geysto deegaanka waxa inooga meel yaala xeerar aynu ku dhaqanno kuna joojinayno aafooyinka deegaanka. Deegaankeenu wuxuu ah deegaankeenu wuxuu aasaas u yahay nolosheenna marka laga eego dhinaca dhaqaalaha. Tusaale ahaan, wax soo saarka dalkani ama dalkeenuba oo dhammi wuxuu ka yimaadaa deegaanka, hadday tahay beeraha, hadday tahay xoolaha nool, iyo hadday tahayba khayraadka badda. Sidoo kale waxa aynu ogsoonahay oona naga qarsoonayn in aanaynu noolaan karin hawala'aan, biyala'aan iyo cuntala'aan. Intee badan u malaynaysaan inaynu noolaan karayno hadday saddexdaasi inaga maqan yihiin? Saddex daqiiqo ma noolaan karno haddii hawadaasi ay inaga xidhan tahay. Waxaan halkan idinku iftiiminayaa isbeddelka cimilada, abaaraha iyo duufaanada. Sida aad ka warhaysaan ama ka warqabtaan sannadihii aynu soo dhaafnay ee ka mid ahaayeen 2015-2017, waxaa dalkeenna ka dhacay abaaro aad iyo aad u daran oo galaaftay xoolaheennii, deegaankeennii, wax soo saarkeennii, ay kuna naf waayeen kuna barakaceen runtii dad fara badan. Haddii aad warbaahinta beryahan dambe la socotaan, waxaan u malaynayaa cid kasta maalmahan warbaahinta way ka warhaysaa. Haddii aad warbaahinta caalamka la socotaan toddobaadkan oo keliya, toddobaadadan imika, waxaa dunida ka dhacay khasaare ay geysteen roobab aad u laxaadle oo ka da'ay dalalka Yurub iyo waddamada Aasiya, waxaana ka mid ah Shiinaha, India iyo Bangladesh. Waa aragteen siday dalalkaasi maanta roobabkaasi u galeen. Arrintaasi waxay ka dhalatay burburka ay bini'aadamku ku hayaan deegaanka ama ay u geysanayaan deegaanka ee xaalufinta iyo wasakhowga hawada.
مركي مقاعد لنا وسخوج هودم وسخوج هودم محيا والوسخوج إنه أنا وسخوج هودم محيا ما وسخت هودا كنت مع دام حيتان وح وحيا الله سو جارسية قبلك أما قبلك مركي إنه أنا هاي وحقي مسرة قبلك سرة هودا أوزون ليركة أوزون ليركة تاسو سببتي إن مالك مدا الدنيا دو قاركودنا أي رنتي أبارة نقدان أو حالف نقدان أو أبارة أي نقدان meelaha qaar koodna ay fatahaan oo daadad qaadaan sida daraadeed mudanayaal iyo marwooyin ilaalinta deegaanku waxay ka waxa weeye waxa ku tirsan tahay ama aynu ku tirsan aynu runtii ku tirsanay jiritaanka aynu maanta jiraa waxay ku tirsan tahay deegaan fiya qaba wax qabadka hadaba wasaaradda hadaan wax yar idin sheego ama aan idin ka taataabto horta wasaaradda markii ugu horeysay waxa laga bilaabay la meel wada gunta laga aasaasay horta meeshu waa in xafiis u leeyahay gobolada horta waa in xafiis leeyahay gobol kastaaba maanta xafiis qalabaysan staffki joogan baabuurti leh oo shaqeynaya oo mushaharka ka qaata dawladda Soomaaliland ayuu horta leeyahay sayla cadaad kaga soo bilaawdo ilaa aad ka gaarisay sanad way wada haystaan baabuurtii xafiisyadii qalabkii shaqaalihii wax ka dhiman ma jiraan kuwa aan haysana degmooyinka ama gobolada soo koraya ay ka mid tahay imika saraar oo kale guri ay ku jiraan $150 baan ka bixina waa villa isna caday oo shaqaalaheedii wixeedii oo dhani ay diyaar yihiin ta aan lahayn saasaan ugu kireynay ilaa tuulooyinka iyo ilaa degmooyinka ay kireysiin xafiisyadu marka aynu ka hadlayno la dagaalanka xaalufka maxay wasaaradda deegaanku ka qabatay hadaynu isweydiino maxay ka qabatay wasaaradda deegaanku wasaaraddu waxay gobolada dalka ka sameysay 12 xarumood oo lagu beero loo lagu xanaaneeyo horta dalka 12 ay meelood ama nursery ayay kicisay 12 bal imagine marka 12 meelood aad aad ugu biyeed iyo dhirteed iyo ciideed iyo digadeed aad dhigayso bal wasaaraddaasi yaa keenay lacagta waa taxpayers money waa lacagtii ummada Soomaaliland ee cashuur bixiyayaasha ee wasaaradda maaliyaddu ay nagu deeqday waxay sanadkii soo saartay wasaaraddu 400,000 oo geed oo ay qaybisaa hadaba waxay isweydiin leh waxa soo dhiray qaybinayso riyaheennina halkii bay joogaan oo caasimadii iyo degmooyin iyo magaalooyinkii riyina halkii bay noo joogaan inta badani way noo hirgashaa 700 waa la beeraa laakiin 300 sidaan isleenahay magaalooyinka waliba waaweyn si wanaagsan uga mihir galmi aan ahayn magaalada ama magaalada gudaheeda barbara oo ka saartay iyagu xoolihii iyo magaalada Cirgaabo oo labadaasaa ka saaray laakiin barbara waxa ay dadka dheer tahay 10,000 oo geed ay u dambeeyaan u siinay 10,000 oo geed ay qaateen wayna soo tusteenoo kaale eegaba idaansan u beeray marka waxaan rajaynayaa in ay meeyarada kala meeyarkii halkan waa kan aad uga hadlay inaan insha Allah bismillaahid kariim waynu soo qaadan doonaay inaynu anaguna u qaybna iyaguna ay ka uga faa'iideeyaan ummada sidoo kale wasaaradu waxa ay qaaday talaabooyin ay ku xireyso seerayaashi dhulka runtii seerayaal badan bay leenahay 54 seere ayaynu leenahay dowriyo 70 bay ahaayeen wax badan oo ama yar yaranba waaweyn laakiin inta imka aanu soo taabanay ka wasaarad ahaan waa 54 seere 13 kamidana waxaan u sameynay maabkoodii iyo sidii looga shaqeyn lahaa insha Allah mustaqbalka soo socda afar seere marka imika afar seere waa iyagu waa joogto oo waa la xiraa waa la furaa waa la xiraa waa la furaa marka kuwaas si weyn ayay u shaqeeyaan kii ugu dambeeyay imika waxa weeyaan seeraha xudun oo iyagana ayaanti dhaweeyto runtii sawirada waa la idin tusi doonaa insha Allah waqti dhow laakiin way idin arki doontaan isbeddelka ku yimi seerahaasi waxa kale ay wasaaraddu aad isaga xil saartay sidii ay u ilaalin lahayd kaymaha caanka inoo kaymo seereeyo waxa la yiraahdo kaymo seereyaal yar in iyaguna waa caan waxaanu ka soo qaadinayo kala daalo gacan libaax wagar libaax lay iyo geed deebli ayagana xoogaa la saaray oo si fiican baa loo beero loo ilaaliya si loo yareeyo isticmaalka dhuxusha bal si aynu u yareyno isticmaalka dhuxusha inaga gudaheena horta ta inaga dhoofay horta iska daayo bal ta gudaheena oo kaliya
waxay wasaaradu kabis u samaysay 500 iyo 600 kabis. Hadda waad ku kabaysaa qofkii qaadaad leedahay 500 naana bixinaayo, adiguna inta kale iska bixi 300 kale iska bixi. Gaasta loo yaqaano LPG-da ama haamaha gaasta, iyada oo sidoo kale loo sameeyey 100% cashuur dhaaf. Cashuur lagama qaado marka ay soo dejinayaan. Dhammaan shirkadahaas oo dhani isay u wada dhan yihiin 2016 intii ka horreysay haantu waxay ahayd, markay ugu jaban tahay haantu waxay ahayd 30, maantana 17-18 ayaa runtii laga siiya. Weliba ay aad u qaadataa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. 5 sano imika ugu dambeeyey waxaanu soo dejinay 24,466 mitrig tan oo gaastaasa oo hadda cashuur dhaaf loo sameeyey oo dawladdu u samaysay. Sanadkii imika ugu dambeeyeyna waxaa la soo dejiyey 9,900 ayaa sanadkii 2020-ga oo keliya inoo soo degay. While haddaad u eegto 2016-kii 800 mitrig tan baa soo degay, 800 keliya 16-kii. Imika sanadkiina dhaafayna 9,100 mitrig tan baa soo degay oo dawladdu cashuur dhaaf ku samaysay. Halka haddaynu kasii gudubno, waxa aad markaa aad badbaadisay, hadda kuma jiraan gidgirayaasha beekhaaminaya dhuxusha, kuma jiraan, kuma jiraan dadka loo tababaray gergirayaasha ama gergirayaasha laga keenayo. Waxa laaliyo waxaasoo dhan waa free of tax, ma laha cashuur. Waxaan anagu intaa isleena waa badbaadiseen 2,604,000 oo geed ayaa badbaadiseen. Intaasoo 1,000 oo geed baa lagu badbaadiyey waa dhowrkaa sanado. Haddaynu ka hadalno in yar horumarinta reer miyiga, wasaaraddu maxay ka qabatay horumarinta reer miyiga? Way ku magacaaban tahay. Maxay ka qabatay wasaaraddu? Waxay ka qabatay oo ay samaysay mashaariic wax ku oola oo biyo xireena ayay samaysay, mashaariic istaba socota oo biyo xireena ayay samaysay si looga faa'iideeyo xoolaha iyo si looga faa'iideeyo xoolaleyda iyo beeralayda iyo dadka kale afka u cabayaaba. Wasaaraddu waxay samaysay meelo fara badan oo biyo qabatina, laakiin afarta ugu waaweyn ee wasaaraddu hogaaminaysay mashruuc weyn oo ku dhacay buu ahaa gobolka Maroodjeex oo loo sameeyey sandams wax la yidhaahdo oo dhulka hoostooda biyo loogu xidhayo dooxiyadii, kaasoo si weyn ay uga faa'iidaysteen dad fara badan oo xoolo dhaqataa, beeralaya iyo dadkii afka uga cabay. Taana wasaaraddii hormood bay ka ahayd. Wasaaradda kalena way la shaqaynayeen, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda biyuhuba, intaaba way nagala shaqaynayeen. Haddaba shuruucdii waxaan oo dhan lagu maamulayay ma laha ayaa mise lama hayo? Ma la soo saaray shuruucdii mise lama soo saaray? Waxay wasaaraddu runtii soo saartay shuruuc wax ku oola ayay soo saartay. Shuruucdaasi muxuu yahay? Heerka ilaalinta deegaanka, heerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, heerka maaraynta qashinka, heerka siyaasadda guud ee ilaalinta deegaanka oo dhan, iyo siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada oo imika runtii gacanta lagu hayo. Wasaaraddu iyadoo dadaalkaasi wada waxay kor u qaaday iyada qudheedu waxa weeyaan ilaalinta duurjoogta. Duurjoogta waa garanaysa, iyana waxay kor u qaaday ilaalinta duurjoogta mudan iyo marwooyin. Wadashaqaynta deegaanku waa mid ka dhexeeya dunida oo dhan. Horta ilaalinta deegaanku dunida oo dhan bay ka dhexaysa, ma aha waxa uu dal kaliya leeyahay. Inkasta oo adduunyada markaad maanta eegto dalalka hore u maray ayagu wasakhowga ugu badan yihiin, wixii wasakhowga dalalka adduunka hore u maray baa ugu badan, ee hawada lagu sii deynayo, ee warshadaha leh, ee nukleerka leh. Kuwa hore u maray baa ugu badan wasakhowga. Innagu se maxaynu nahay? Waxay nahay dawlad yar oo iyadu 100% ku tiirsan khayraadka dabiiciga, 100% 100% warshada ma lihin. Waa ogtihiin inaanan warshadaheennu yar yihiin, waa ogtihiin. Oo number 2-gu waxa weeyaan beeraheenna
beeruhu 910 ama 915 bay ka yihiin wax soo saarka laakiin maxaa lagu tiirsan yahay waa xoolaha nool hadii xoolahi lagu noolaa ay waayaan meel ay daaqaan hadii geedkii ay daaqi lahaayeen la goynaayo hadii dabagoyn xaaluf ay ka socoto intaba waxaan idiin sheegayaa in haddii aan la yidhaahdo innaga ayaa aafay nagu tahay waxa maalmahan dambe aan la socod maaragtay ka hadlayno oo wasaarad ahaan aanu la hadlaynay oo xidhiid noo dhexeeyey dalka etoobiya xidhiid noo dhexeeyey dalka etoobiya waxay ku tala galeen hal bilyan maaha milyan hal bilyan oo geed inay geeska afrika u beeraan hal bilyan iyaguna ay beertaan lix bilyan oo geed iyagu lix bilyan bay ku tala galeen laakiin geeska afrika maxay u beerayaan hal bilyan bay u beerayaan marka laga bilaabo somaliland jabuuti eritrea sudan south sudan ruwanda aad saa u soo socotaan tanzania kenya soomaaliya aad somalilandna ku dambayso halkaa bilyan bay u qaybiyaan innaga waxay nagu soo beegmay sideed milyan oo geed bay nagu soo beegmay bisha soo socota 21-keed diyaaraddii ugu horreysay ee dhirta u siday somaliland ayaa garoonka hargeysa soo fadhiisanaysa waa sidaan imika isleenahay ee aanu timetablka ku hayno bal waxaa ka warantaan dowladdi inoo beeraysa dhir oo diyaaraddi inoo soo saaraysa oo boyn weyn soo saaraysa boyn laba dhigaysa soo saaraysa oo kharashka iyadu qabtaa maxay doonaysa inooga baahantahay geeska maxay uga baahantahay geeska afrika maxay uga baahantahay geeska waxay uga baahantahay waynu isku xidhannahay cimiladeennu waynu isku xidhannahay mar haddaynu cimiladeennu isku xidhannahay oo marka iyaga abaaroobaan xoolahoodu halkan imanayaan marka kalena inagu u tegayno waxay inoo beereen doona inoo beereen oo inoo diyaara 8 milyan oo geed milyankii ugu horreeyey wuxuu soo fadhiisanayaa diyaaraddii ay laba dhigi doontaa 21-ka bisha dambe waftiduna iman doontaa wafti ballaaran bal si loo beero iyo si la yidhaahdo si loo eegaba waxaan halkan idinku sheegayaa markay dhirtaasi timaado bisha dambe waxa weeyaan meerada iyo barasaabada gobol kastaaba waa loogu geynayaa halkoodaa loogu geynayaa meyer kasta waa loo rarayaa burca la keenayaa meyerka iyo barasaabka iyo gudidu waxa weeyaan inay dhirtaa beeraan ama xoolo ka saara ama idiin dhex fadhiyaan laakiin dhirtaasi waa laydii keenaya ilaa sanaad baa la geynaya waxaana la eegayaa bar siday u baxdo 150,000 oo geed baa ku qoran iminka sanaag barasaabkii sanaagmid 150,000 oo geed baydu ku qoran oo 150,000 la doonayo in la arko in la beeray halka haddaan hore uga sii socdo barnaamijka kow ee aanu imika dowladaha hoose la wadnaa waxa la yidhaahdaa urban environment ama bal environmentka deegaanka sidee magaalooyinkii waaweynaa iyo ku yaryaraaba sidee urban environmentkii looga shaqaynayo war sidee baynu uga shaqaynaynaa magaalooyinkeenni markaa imika wadatashi fara badan ayaanu imika dirtaba la yeelanay meyarkii cusbaa ee bayaradii iyo dad iyo maaragta xildhibaanadii u soo baxay deegaanka ee magaalada hargeysa waxaanaanu ku nahay ilaa 8 wasaaradood oo sidan oo kalaa wax iska soo galeen oo mid walba shaqo ku leedahay bal sida iyadana loo joojin lahaa korna loogu qaadi lahaa horta bal deegaanka nadaafadooda labaadna bacda loo joojin lahaa oo 2015 bishii afaraad 15-keedii la mamnuucay oo haddana dalka ka dhex socota sidee loo joojinaa sayn u joojinaynaa bacdana maalin walba kootarbaan bay ku timaadaa gaari malaasan baa yimaada haddana dadkii warshadaha lahaa ee warshadaha markii hore lahaa somalilan dariska ahaa waynu ka xidhna waynu ognay waynu ka xidhna marka haddii aan la yidhaahdo taasina waa ka gungaarayna waxaa haddii aan la yidhaahdo aan ku soo gabagabaynaya oo maaragtay aan taydan khudbadaydan ku soo gabagabaynayo waa midka maanta halkaan inoo taala wasiir waxaa hore agaasimaha guud baa aad uga hadlay waana laga hadlay waa wada tashi warseynu wuxuu wada qabsanaa oo weliba 5 region ee gobol xaggan iska xiga maaragtay ah barigu bal sidaynu u wada shaqeeyaan wada shaqayntooda kor ugu soo qaadaan iyagoo u wada shaqaynaya at the regional level iyo as a national level iyagoo goboladii u shaqaynaya nationalkiina ka shaqaynaya haddii gobol wax ka dhacaan gobolka kale inaanu u sii dayn uu qabto ka kale
haddii dhuxusha halkaa ka baxaysa ay masaraar laga shido oo ay sool sii dayso oo sool sii dayso de waxba maynu qaban marka haddii dhuxushii ka baxaysay sanaag ay xagga shaaiyana marto o xagga shaa ka baxdo dee waxba maynu qaban markaana kii maxkamadda la keenayna haddaan sharcigiisii la marin oo mar walba la yidhaahdo khasiraad waa caadayste ma aha ma aha taasna waxa weeyaan waa mid inoo taalla haddaba mid baan kelmad baan idin odhanaya waxa maanta inoo yaalla duu something ama duu not duu n waar ama wax qabo ama waxba ha qaban bal maanta waa labadaasa inoo yaal mid baynu dooranayna ama aynu wax qabanno ama yaynan waxba qabanin anigu see waxaan barafeergaraynayaa oo aan leeyahay inta nafti igu jirto ee neeftu sankayga ka baxayso duu something baan weeya taydu wasaaraddayduna wax weyaan duu something wax qabta wax qabta wax hala qabta hala bedelo waxaan halkan idinku qirayaa maanta qofka konton jirka ah konton jir iyo wixii ka weyni midiina maanta aafadaa taagani wax badan yeeli mayso qofka hadduu maanta konton lixdan toddobaatan siddeetan soddonka sannadooda soo socda ma dareemayo laakiin waxay wax yeelaysa khasaaruhu ku dhacayaa shan iyo toban jirka maanta ilaa dhowr iyo soddon jirka ba khasaaraha ugu weyn la kulmaayo ku dhacayso madaxa ay kaga dhacaysa sidaynu haddaba dadka uga dhowra u badbaadina innagay maanta inoo taallo miiska inoo saaranta waxaad ka raalli ahaanaysaa marka deegaanka la soo hadal qaado waa casib waxa kaca axsaabtaydaa kacda marka horta taa raalli ka ahaada waxaana markii ugu horreysay ee intaasoo taliya oo wada xidiga leh oo wada sidaa way ugu wada taxan yihin aanu isa soo hor fadhiisanna waa maalintii ugu horreysay barasaabada waanu is aragnaa inta badan meyarada laakiin intaasoo taliya oo maanta iyaguna waqhtigoodii qaaliga ahaa u soo huray inay ka qayb galaan shirka oo iyaguna ka qayb qaataan oo weliba boliiska inta badan waanu wada shaqaynaa waa milatariga oo iyaguna inoo jooga dhul fara badan iyo ilaalada xeebaha oo iyaguna la-aantooda aanay wasaaraddu wax badanba qaban karan marka ay timaado xagga xayawaanka la dhoofinayo oonaan wax badanba qaban karaan haddaan ilaalada xeebuhu nala shaqaynay maanta aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayna aadna waanu idinku mahadnaqayna waqtigiina qaaligaa dhammaantiinna siisa